maamulka shirkadda daryeela haasgaas oo ah shirkad hoos sagta Haas Petroleum ayaa ka hadashay sida uu ugu fiday guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaano 10kii bilood ugu dambeeyay adeega ay shirkadan bixiso kaas oo ah gaaska cuntada lagu kariyo adeegan oo lagu beddeshay dhuxushii cuntada lagu karin jiray kaas oo badbaadiyay geedo badan oo dhuxul laga dhigan lahaa ayaa guud ahaan si weyn ugu fiday deegaanada kala duwan ee gobolka Sool Jaamac Cabdiweli Cali faahfaahinka bixiyay waxaan ka mid ahay hawlwaleenada Daryeela Haas Gas Agency ee magaalada Lascaano dhammaan macaamiisha gobolka Sool ee isticmaala adeega gas Daryeela Haas Gas Agency waxaan ugu bashaareynayaa sida wanaagsan ay u isticmaalaan adeega Daryeela Haas Gas oo aanu 10kii bilood ugu dambeeyay aanu ka shaqeynay magaalada Lascaano farta gobolka Sool wakiilna ogan lahay shirkadda weyn ee Haas Gas qaybtida gaasta gobolka Sool wakiil uga nahay intii aanu ka shaqeynay gobolka Sool 10kii bilood ugu dambeeyay dhammaan adeega gaasta qaybihiisa kala duwan waxaanu gaarsiinay bulshada gobolka Sool qaybeeda kala duwan haddii magaalada Lascaano tahay haddii magaalooyinka ka baxsan tahay dhammaan waxaan ugu bashaaraynayaa macaamiisha si wanaagsan ee noola shaqeynaya adeegiga u isticmaalaan adeegan waxaanu gaarsiinay qaybaha kala duwan ee magaalada Lascaano xaafadaheeda hadday tahay meelaha hudheelada meelaha kale la isugu yimaado ama dhammaan cid kasta oo baahan oo isticmaalaysa adeegan oo wax ku karsanaysa Haas Gas ama Daryeela Haas Gas Agency mar walba waxay diyaar ula tahay macaamiisheeda inay gaarsiiso adeeg gaas oo dhammaystiran si ay uga maarmaan ama uga raystaan dhuxusha taasoo dhuxusha oo deegaankeena dhibaato badan ku haysa xaalufinta iyo abaaraha adeegan gaasta waxay kaga raysteen waxyaalo badan nadaafad ahaan xaafadoodii baa u hagaagtay waxaa kaloo xagga dhaqsaha hooyo walba xilligay doonto intay kacdo ayay caruurteeda xilligay doonto wax u karinaysaa aada bayna uga raysteen adeegan Daryeela Haas Gas Agency waa adeeg nabadgelyadiisu aada u sarreyso tusaale ahaan haddii aan soo qaato haamahan ama haamahan gaasta Haas Gas ay sameyso Daryeelana wakiilka uga tahay magaalada Lascaano waa haamo ka duwan aaladihii hore waxayna kaga duwan yihiin marka koowaad hooyadu way arkaysaa ama isticmaaluhu arkayaa gaasta meeshay marayso ama muuqaalkeeda ama meesha uu marayo marba ay joogto talabaad aada bay u fududahay oo hooyadu meeshay doonta ay dhigi kartaa waa wax aada u fudud oo gacanta lagu qaadi karaa keliyada qofku kama baqayo inay waxyaalaha ama waxyaalahan qaraxyada ama waxyaalahan sababa nabadgelyo darrada sababtoo ah waxa weeye boqolkiiba boqol waa wax caag ka samaysan oo nabadgelyadiisa aada looga fikiray kama tahay haamaha waxay ka kooban yihiin lix kiilo baa ku jira 12 kiilo ayay qaar qaadaan qaar 20 kiilo qaadaan qaar 44 kiilo qaadaan marka qof walba baahidiisa tuu rabo ayaanu gaadhsiinaa insha allah adeegan wax badan ayuu ka saaciday baahidii loo qabay xagga wax karsashada iyo xagga dhaqsigaba ama Daryeela Haas Gas Agency xilli fiican ay guud ahaan gobolka Sool kusoo biiratay ama adeegyada kale ama cid adeegan isticmaashaba deegaankii uu raystay oo xaalufinta deegaanka way ka hortagtay halkana fariinta macaamiishada usoo marinaya waxay tahay adeega Daryeela Haas Gas Agency markasta waa inay diyaar xarunta Lascaano haddaad tuulooyinka joogtid haddaad joogtid meelaha kale gobolka ka baxsan Xudun, Taleex, Kalabayd, Boocame, Yagoori iyo Wurwid ama tuulooyinka kale gobolka hoos yimaada dhammaantiin diyaar baan inahay dhinaca kale qaar ka mid ah macaamiisha shirkadan isla markaana ka faa'iideystay adeegan ayaa ka hadlay faa'iidada ay ka arkeen adeegan muddadii ay isticmaalayeen gacaygu waa Khadara Warsame Maxamed xaafadda aanu deganahay waa xaafadda Farxaskule shirkadda oo aada bay u tayeysan tahay Daryeela Haas Gas gaasta waa gaas aad u fiican dhuxushii waanu kaga raysanay way intay gelisay nadaafadeedu way fiican tahay inamadu markiiba waa shaqaa shirkadu markiiba way noo keentaa degdeg bayna u keentaa waan arkaysaa biyaheeda nabadgelyadeedu aad bay u saxan tahay waxaan Haas kaga raystay dhuxushii sistemaalkeedu aad buu u fiican yahay markaas aanu waan markii way noo keenaan waxay kale kaga wacan tahay haamaha kale meesha ay marayso
مركبه والله سبحان كرت حالة ده مركبه وضعي كرت ميلا هيكون مرصد توش كيفسين والأرك كرت مركب واحد بدل بانك جر رئيسنا هاي وحنا كلو كم ده وحنا كجر رئيسنا هاي حاجة نذا فضة يو مركب يعني مركب وحو مركب إنه بس ليسو وحنا كلو صدق نذا فضة وكلو حقيقي وحواس نقولوا هاي وحيا رب بدل بانك جر رئيسنا كم ده هاي كستمر كا يعني تري لها سكاس قبل كسول ويضل جر رئيسنا نحشي يا حابدي يا وحياوي بناي دور كابسن شيرين وحنا كم ده هاي معاملشة هذا نوصل دوين الناه هذا النقطة شقارها كل جبل كأوتشة دريالها سجاس وانما ده اللي راع وفي الفرعون ومرك الوابه هذا اللي جه ليه حل جي أي قاضة بأي كل تاجن تهاي حاجة إشكالها كلام اللي جنا وتكريه حاجة إن وصف سمبر عليه كرايا كهاد إن دريالا بعض لو استعماله يدنا مجاد هذا بعض لو استعماله ده المعاملش إن هاي إن وحنقع صنا دينا إن ده كل شيء بديان شو كان محمد كشقة كشده سوتشان كلاس عانود وانا قابل سن نا كشده أدي أنا لوك يعني شركة دهاس تين لوك بعيش أنا لوك يعني وين وين كفي عن تي طيروا حي كوا عندي وين كي رفضوا ضايد مر بدعوا السجق هذا نسي لكن تنها عصلا لبدو ما شاء الله وين ما شاء الله بيجوا أنا بدو وأدي كفي عن هاس قاس أدو في عن تي وين سود وين لا وأنا كل شيء سنا كل حدا معني وحلاه لو استعمالها حوارها معني مركي هو مشين كده كحنا كستم بركون كده وين كعيس هاي وسوا لكن كان وقاعدن كراتبان دقيقة هل كهرب مركون كقاعدن شري إلى صدم دقيقة وهذا الكتاب هذا كان الله استعماله يا وين الفضود ده يتيه هو رح تا ميل كنترول كده وسكو يعني ويكون هو كنترول كده وسكو حسنا لكن كان ساعة صدق حلاسة لك مركز ساعة صدق غفران ساعة هذا كان أنا واحد من فسول وين يفضودها من اسمع ولا هردي قد أريل تي في لسانه